Nouvelle, parfois. Her, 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 her. Arman, AMK, Arimahena, Emir, Aida, Iyo, Abera! Oh my god! Welcome back, man! Yeah, Ming safar ki maaya. Alaga, garba ya. Yeah, intaas aanay kaftan. Oh my god, a bear oo muddo hawada ka maqnaa ayaa soo laabtay. Sawaa u soo laabtay iyo waxyaabaha soo dhan channelkiisa ayaad kala socon doontaan. Balse safarkeena asiga ayaa inoo qurxinayo maanta ma garatay walaalo. Sidoo kale inteen waa isqiibineyna waxa si goon u soo wada baxaya Armaheena, Ayda iyo a bear. Gaariga ana ayaa noo yar, gaari kale oo ay ku soo baxayaan insha Allah. Soo qoslayde. على كل حال هو اسخيوننا ان شاء الله سيدا كبحلين بو كتشنينا هدول اللي مو مخالكن ايا واحد بدن كل سوين دونتان يو مش ان اسوين هدول اللي رجا انا جو سوينو اي نخبتين وحينو شيك دونا موي اي ارمن اي نيكي هورمر اوكي نيكي هورمر باور يو اس في اي يو سي اف معاه اس يو في باور حدوتي اس يو في او هيون داي كوريان اي انا بسن كسو بخونا اي او بابليك بس اي نيكي هورمر ادي ادك اي اي عيد ابير باي باي waa arkeena ninkii horta kulay Hyundai maxaa la abdalla Hyundai Santa Fe mo Hyundai Santa Fe 2002 awadana waxaana abdalla 2016 ba safarkan ma aha mid waqti dheer aan maqnaaneyno qorsheena wili isma bedelin waxa laga yaabaa ilaa 2 days inaan maqnaano ama 3 days si markaas ay hoosh aan u bixi doono isoo fuulato meesha aan u socono waxay inoo jirtaa qiyaastii 2 saac ilaa 3 saac meeshaas aan u socono ee maanta safarka aan ku nahay waxaan u tagayaa kaliya in aan game aan ku qabto game kaas oo aan asxaabta had isla wada socono ku tartami doonto marka insha Allah isla socod wanaagsan muqaaladii xigo ayaa ku arki doontaan game kaas iyo Bashaal aan markaas meesha aan ka qabaneyno. Let's go. الحمد لله وقدم بنتي وانا وضماني وحاسس سعني الا يو سدح ساعات وحنا قدم بيان ارمهنا عادي ابيرا او ايغنا جاري كل كسو بحي ان شاء الله وحرجينا ان اي ايغنا نص ساعه كدب اي ايمان دونان هدو الله يدمو اله نبط كينو الحمد لله وقدم بنتي وانا وضماني هوتيل كي ان دغ لهن سدو يال ان ارغنا هاي واحبا لقد ما خوان كرو
nalalka ku yar waxa gudaha u sii gali doona qolalka aan kala seexo lahayn. Oh my god, I need big bed man. Sariirtaas ana isku feereeyaa horta la shaki sariirtaas ana isku feereeyaa la qolka kale ayaan u sii gudbi doona qolka iska boolada aroosa ahay ani ya kan maxay ay asan qol ma suuga aragne qolkii kaas waa ayay lii degin kaas aan waa iska boolada la way kan dhamaantii sariirtaan kor ee sidoo kale waxaa taalo joodar dheeraad oo lagu talgalay. Let me show you my room, let's go. Adin qol kale ma jiro? Qol gooni ah, keligeyga. Okay, aan aragno. Armaan waxa istaagay qol kale oo aan keligeyga u taagan. Kee waa qol kale ma jiraa? Where are you going? Abdullah, where are you going? Mulisku si dagaal ah. Ah? Here. La ilaaha qol shida ina isoo wadala uma leeyahay. Kana? Yeah, private room. Muhammad, miska xum asigan. Asigan miska xum, qolka iska boolada waa. Ana musta room kan ay arkay inta. Yeah? Miska xum, wallahi the best way. Hello, come on leh. Al kowal maleeda la AMK. Halkan waa fadhigi, dhalo waxa ino taalo cabirkeedu yahay 40. Yeah, PlayStation keen waa wadeena. Halkan ayaa isku qaraacina. Big fun come. Qorsheen ilaa 3 biri waa. Marka inuu darsado ya inuu darsado ma aragti uu mudan yahay of course man meesha wax kale waaye inuu darsado oo kala tan faad qof walba qolkii iska bixi waaye sida dad anaga halkaan ya anaga leena amal wiliga ma inta marti lagu nahay insha Allah hadii uu badato 3 bir mag badnaan in aan shambira oo wari AMK oo si darsin ah 5 days si joogaa u tagay ala kulli hal insha Allah waxaan sugeynaa asxaabta kale ee dambeysa ee Abera ee Aida iyo Armeen ayaan sugeynaa iyaga insha Allah 1 hour later. Oh my god, drisk tartiiba walaa nal bubursa walaa hadan keel miljiri ya ma dadkiisana ma yeyal ma loo qabahay sawsuwa ya asxaabta sugeynay way nabad imaadeen alxamdulillaah asifaa ma usoo wadaa baabuurka beera miskuf ka neefiya weesi fiisa way soo jifayeen way soo raaxaysteen waxay soo raaceen bas oo raaxe lugahay soo fidsadeen kaal arag iyagoo hurd hadda kasoo kaac amal ayay imaadeen okay sawaa guri ma kaashan guri aan ilaa qabtay ma idin ajibiye mise waan ajibiye saa guri kalarkiisu waa another level haye what is this color haddii karaa waxay kalarkan urxigeen urxigeen arayna kalarkii sheeg kalark sheeg ninka english af soomaali waxa taqaaniin ku sheeg cagaar bafto walla cagaar bafto wiliye ma bafta armaan adeen cagaar shiil ka wax waa cagaar oo blue dhiman yaani blue cagaar dhiman ni wala ma cagaar blue dhiman abeer adeen dhiman ba qana ani adiga isku dayo green light wah yeah af soomaali la gaar waa adeen green tag adi cagaar bb eh cagaar ifa yeah ala kulal kafta markii laga soo tago waxa halkaan aan ku sameysanay muqaalka hada daawaneysa edit green tisa kulay asxaabta inay nabad imaadeen oo intaan aanahay ayaa idin sheegay alxamdulillaah ala kulli hal asxaabta intaan way ka badan yihiin laakiin inta aan rabo in aan maanta geemka aan la sameeyo ama maalmaha geemka yani asxaabta aan rabo in aan la sameeyo ayaa intaan marka waxa asxaabta intaas aan jecelstay inaan ilwadaago intaas aan jecelstay inaan in soo gudbiyo ama sidii daashan ka kala daawatay waxa la wada muqaalka muqaalka insha Allah sidaas iyo nabad geliyo bye bye naxariistu waa dalad rabbi ku dhaase naxariistu waa dalad rabbi ku dhaase ofka aad mar dhugataa ofka aad mar dhugataa soo nasiib